halkan maanta waxaa igula sugan horta facebook life baynu ku jirnaa. Halkan waxaa igula sugan macalin cali raage ama sheekh cali raage oo in badan geyga soomaaliya laga yaqaano oo caalim ah, khabiir ku ah xagga diinta iyo diiniga islaamka. Marka sheekhow, maanta waxaan halkan kuusoo fariisiyey boqolaal iyo malaayiin qof baa waxay ku dhahaan peesuu waa dembi, igalan barnaamijka heesaa maad naga daysid. Marka waxaan rabaa baldee sheekhay iga waran maanta arintaas. Waxaad og tahay official journalkayga arintaas inaan uga hadlay, haddiise si kooban aan ugu soo celiyo, anoo weliba kaaga mahad celinaya sida aad iigu marti qaaday beyshkaaga. Heestu waxay ka mid tahay waxyaalaha maawelada ah oo aadanaha quluubtooda ay ku degto. Heestu waxay la mid tahay hadalka caadiga iyo muxaadarada. Waxaa jirta muxaadaro xun iyo hees xun iyo hadal xun. Waxaa jira hees fiican iyo muxaadaro fiican iyo hadal fiican. Aan kaa dhexgalay mar baad waxaad tidhi aan channelka ku arkay adoo ka hadlaya arintaas oo leh meel lagu heesay maba la isku dilo, dembiba ma leh horta arintaas. Wiil baa heesay, dabar baa heestay, meeshay heestu ka dhacday dadkiiyo qoslayo faraxsan baa kala tegay, dhaawac iyo dhimasho midna kamaan. Marka waxaan leeyahay ninka heesta waa xaaraan leh, waxay ku qurxoon tahay inuu yidhaahdo dilka, isgaalaysiinta iyo qaraxa xaaraana. Maxaa yeelay dadku inta badan jacayl bay ka heesaan, jacaylkuna waa aasaaskii lagu dhisay dunida. Marka heesahaba sideedaba waxaa keenay jacaylkaunbaaba keenay, wax kale ma keenin. Nin baa ka hadlay, wuxuu rahay inuu heesaha qiimo tiro. Wuxuu leeyahay hablaha iyo wiilashu waa heesaan, waxay leeyihiin waan ku jeclahay, qalbigaan kaa jeclahay, iisoo dhowo, noloshu dhan waxay ku dhisan tahay waa ku jeclahay, iisoo dhowo. Waa meeshii aadan iyo xaawo ka bilaabo. Ma waxaad doonaysaa nacayb in laga bilaabo? Waa ku dilayaa, gaal baa tahay, miyaad murtad, miyaad doonaysaa? May heestaa kun jeerna ka qiimo badan oraahda nacaybka, xataa haddii masjid laga jeediyo. Maxaa yeelay annagu eegi mayno qofka jeediyey iyo meeshuu ka jeediyey. Waxaan eegaynaa dhalinyarada isu timid, heestay, faraxday, kala tagtay, iyagoo wax dhimashiya, wax dhaawaca mana dhicin. Sheekh Cabdi Raagow, deesaad aragtaan sheekhu wuxuu yidhi heesaha dhan waxaa lagu aasaasayba waa jacayl baa keenay. Jacaylka madaba aad sheekh dee caalama tahay, jacaylka adu waxaad ka aaminsantahay mise jiraa? Anu waxaan aaminsanahay jacaylku inuu yahay midkii diintuna bartay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu galaaska caanaha soo qabto oo caaisha afka u saaray cabto oo galaaska wareejiyo bay meeshay ka cabaysay buu ka cabayay sal alay wasalam. Markuu seexanayana hal dho fii lixaafin waaxid hal maruu la huwanayo. Dadka maanta isku xanaaqsana aqalka labadiis gees kala seexda ma yaqaanaan romantic Nabi Maxamed. Jacaylku waa aasaaska nolosha. Qofka aan jacaylku ku jirin waa qofka farxadda iyo heesaha iyo nacabdadka kala caraysan. Waxaan leeyahay caafimaadka, ilaashada, dhiigkarka, sokorta, dhibaatada, dhimashada, waxa idiin keenaya waa entertainment la-aanta, jacayl la-aanta, farxad la-aanta. Heesaha dhegeysigoodu maanta waa daawo. Dadku b b c ba yaqaanaa, cali ma yaqaanaan b b c dhegeysagu barnaamijkaaga fanka iyo suugaanta wuxuu kun jeer ka fiican yahay barnaamijyo diini lagu sheego oo nacayb iyo jaalaysiin ka sheekeeya. Adaa ka wanaagsan. Marka anu dadka daawadaan ka mid ah barnaamijyadan, waxaadna noo soo xushaa heese aad wanaagsan oo xikmad ah. Heesuhu waa xikmad. Wuxuu leeyahay abwaankii Xuseen Askari, heestii Nimcadegan iyo Raas, wuxuu leeyahay dad qofka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Waxaa lala arkay in baaqur-aanka ku luuq macaano aad ugu luuqtado aad ugu macaantahay. Marna heesaha anugu heesaha xamriga baan jeclahay, laakiin waxaan ka baqayaa haddaan maanta heesta xamriga midaan ugu jeclahay halkan ka qaado inay la yidhaahdo war macalin cali, macalinkii nabadda iyo nolosha wuxuu u dallacay heesaa. Marka ma doonayo dadka liitaa inay ka faa'idaystaan, laakiin aad baan u jeclahay annagoon ama life ku jirinin ama aan social media ku jirin inaan kuushe kugu abdeed gareeyo gebaygii u dambeeyey, heesti u dambeeyo Soomaali maanta soo baxda. Hadday subax soo baxda jalabti way soo gashaa. Hadda youtubeyada ayuu ka dacwooday. Hadda waa kaasa sheekhi, waxa weye youtubeyada ayuu ka dacwooday. Marka waxa weye aad baa u mahadsan tahay, aad baa ugu faraxsanahay macalin cali raage inaan maanta halkan ku kulanay oo aan halka wada jago. Thank you England, meeting with you was very exciting. Thank you very much. Waa mahadsan tahay sheekh. Hadda waxa weyan sheekha intii ku daawataa daawatay wada yaqaanaa geeyo Soomaali aan bad ka tahay. Qof walba nabadda jecel waa yaqaanaa. Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Anigana waxaan leeyahay sheekha maanta halkan dee dadkii baan khaati iska taagay waxay ku leeyihiin heesa waaba kaadee sheekhu wuxuu yidhi kumanaan iyo boqolaal qof aad daweysaa. Marka waa tahay